isu soo noqod wanaagsan oo xiiso badan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee ku taxan muuqaaladayada wariyaha TV aanu ka tabino waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Waxyaabaha aan inii haya waxaa ka mid ah gabaryan oo si weyn u qabsatay aaladda YouTube-ka iyo Facebook-ka, dhowaanahan dambe oo weliba dhinac loo qaadaba la waayey oo hooyadeed afka furatay xaqiiqadana bannaanka keentay, oo maxay tiri waxyaabihii baraha bulshada laga hadalhayay. Isla muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Iyo sidoo kale waxaa maanta idin haya arrin aad u xiiso badan oo weliba maankaaga aan ka dhaadhici doonin. Muuqaalkan dhammayso, arrintaasi maxay tahay? Haddii adiga iyo marwadaadu aad tihiin madow ama balaag, meelna wax caddaan la yidhaahdo aanayniga soo gelin, bal ka warran ilmahaaga yar haddii uu ekaan lahaa qolada caddaanka ee indhaha quraaradaa leh, micnaha qolada reer galbeedka haddii uu yeelan lahaa suuraddoodii sida midabka, timaha, indhaha iyo wixii la mida, gabadhaada miyaad ka shakin lahayd? Maxaad se odhan lahayd? Muuqaalkan ayaa sheeko xiiso badan ii haya, iyo sidoo kale waxaan inii haya qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo baahinaya muuqaallo dhaqan xumo ah oo ay kula kacayaan haweenka Soomaaliyeed xilliyada meheradahooda ay wax ka iibsanayaan, oo jidhkooda muuqaallo aanay raalli ka ahayn ay ka dubayaan. Muuqaalkan yuu ku dhaafine intaana muuqaalkayga gudagelin. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto channel-kana, haddii aad ku cusub tahay subscribe aad saarto. Mahadsanid. Aan ku bilaabee intaanan hooyadan iyo weliba gabadheeda waxa ay ka tiri iyo waxa bannaanka keentayba aanan ila wadaagin, aan marka hore ku horrayno arrin aad u xiiso badan oo ka dhacday waddanka Maraykanka. Waa nin ka soo jeeda madowga waddanka Maraykanka, xaaskiisuna ay tahay madow, carruurtii u dhalanay ay ahaayeen madow, ayaa gurinta booyskoodii waxa uu noqday wax jin iyo jaan loo kala garan waayey. U fiirso sawirka halkaa kaaga muuqda, waa lamaanahan oo la soo galay sawir carruurtooda. Waxay markii hore dhaleen sida sawirka halkaa iniga muuqanaysa, wiil iyo gabar iyaga u eeg oo labaduba madow yihiin, sankoodii iyo timahoodii adkaa ay leeyihiin. Laakiinse ilmihii ugu dambeeyey oo guri dambaysa sida sawirka iniga muuqanaysa, waa ilmaha dhabta ay ku hayaane ayaan una eekeen aabbihii, hooyadiina aanu eekeen, faamiliyadii ay ka soo jeedaan dhinacnaba aanu eekeen. Haddaba yuu eeg yahayba meesha taalla. Waxa uu ilmuhu u eeg yahay qolada caddaanka ee reer galbeedka, sida timaha iyo midabkaba sida idii muuqanaysa. Arrinta ugu xiisaha badan la ayaa waxay tahay oo weliba la yaabka xambaarsan, markii ugu horraysay ee gabadhu ay foolato ilmuhuna laga soo saaro ee uu ninku indhaha qac ku siiyaba, ninkii markii hore islahaa waa faraxsan tahay isagoo dabadaf taagan, ayaa loo yeedhay waxa la yidhi gabadhaadu way umushay soo gal, isagoo farxaddii isla mar hatay gumushay ilmaha la bood, ayuu meeshii wuxuu ugu yimi wax yaroo cawlan oo indho quraarad leh oo aan isagaba u eekayn. Ninkii faraxsanaa wejigiisu waa isbeddelay, markiiba xaaskiisi waxa uu ku eegay indha nooya oo calaashan manaxdada ah,
isagoo ka shakiyay isiri malaa islaanta marka aad ka maqashahay ayay qoolaalisaa ama lagu soo daba maraaba. Halkii ayaa muran iyo jaafaajiri ka dhacay, laakiinse dhakhaatiirtii ayaa dhexdhexaadisay. Waxaa la yidhi DNA baa laga qaadayaa markay gabadhiisa soo taagtay inaanay weligeed jirkeeda ninkeeda mooyaane nin kaleba aanu taabanba. DNA-gii markii laga qaaday maxaa dhacay? Markii laga qaaday ilmaha yare cataanka iyo ninka, DNA-du way islahaadeen. Ninkii kumuu kalsoonaa dhakhaatiirtii, waayo nimanka shaybaaraya niman cadaana buu yidhi. Arrinta ugu qosolka badanna waxay tahay nimankii baadhayay waa uu qadacay shaybaarkii ay sameeyeen isagoo leh malaha cadaankii way isu qabyaaladeeyeenoo dembi aanad lahayn ayay dusha kaa saarayaan. Markaa kadib waxa uu sameeyey dhakhtar madowa ama balaaga oo faamiligiisa ka soo jeeda ayuu u yeedhay. Markii uu yeedhayna shaybaarkii buu qaaday, labadoodaba dheecaanna ayaa laga qaaday. Dabadda ayaa lagu sugay muddo wax la baadhaba. Markii dambe waa loo yeedhay islaamkii madowaa ee faamiligiisa ka soo jeeda waa dhakhtarkiiye. Waxa uu u sheegay inay isku DNA yihiin oo ilmahay uu isagu dhalay. La yaab iyo ama kaag ayay ku noqotay mar haddii uu inaadeerkii ku yidhi waa dhakhtarkiiye adiga ayaa ilmaha dhalay. Dhinacuu ka dhaafaba uu garan waayo wuxuu yidhi haddaase ilmahan waaban xambaaranayaa. Waxaanay dhashayda dambe ka bedeli doontaa urumo cusub oo kale ayaabuu ii dhali doonaaye. Waa arrin aad u xiiso badan, iyadoo warbaahinta Maraykanku ay arrintan aad u qaadaa dhigeen oo weliba maqaalka looga dhigay ninkii xaaskiisa ka shakiyey ee DNA-da lagu xalliyo khilaafkoodii. Arrinta kale ee aan inii hayaa waxay tahay ee welibaan aad ula yaabay aadna uga damqada ayaa waxay tahay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku leh deegaanada Soomaalida meeshay doontaa u ahaatee ayaa marka ay haweenka Soomaaliyeed alaabta ka iibsanayaan ee ay isdaba taxaan ayaa muuqaalo xaggooda dambe ayay ka duubanayaan, iyagoo muuqaalkaa uga jeeda inay meheradooda ku xayaysiisnaan. Haddaba arrinta gefka labada khalad ee meesha ku jira ayaa waxay tahay waa midda koowaade intaanan nin balbalaadhin muuqaalka horteyla soo eeg. Sidaa dhegaysateen ama daawateen ama idiin muuqataba, khaladaadka meesha ku jira ayaa waxay tahay habluhu marka ay wax ka iibsanayaan umay sheegin in ay kamarad ka duubayaan oo weliba ralli ahaanshahooda iyo aqbalkooda kumay duubin. Waa midda labaade haweenkii Soomaaliyeed oo sii jeeda ayay baridooda duubayaan hadhowna TV-ga ama baraha bulshada meelaha ay leedihiin websaytada ay leeyihiin ayay ka sii daynayaan qofkii oo aan raalli ka ahayn. Aan ku su'aale gabadha walaashaaya ama xaaskaagii oo meheraddaa ka iibsanaysa, haddii barideeda la soo duubo ninna meheraddiisa ku xayaysiisanayo, aduu raalli ma ka noqon lahayd? Se arrinta ninkan ay sameeyeen waa ganacsatadane masaxbaa mise waa khalaq? Bal komantiga igu dhaaf. Sidoo kalena maalmahanba waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday sida aaladda YouTube-ka, Facebook-ka, gabar yar oo marba dhinac lagu sheegayo mar la leeyahay Maraykanka ayaa laga keenay, mar waan soo lumay, mar lacag loo ururinayo dhinac loogu sheegaba la garan waayey, sida kubadda laysugu baasbaasto laysugu baasbaasanayay. Haddaba waxa waraysata hooyadeed waa hooyada gabadhan yar dhashaye YouTuber ka mid ah YouTuberada hablaha Soomaaliyeed ee aaladda YouTube-ka ka shaqaysta. Su'aalaadka la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahay gabadhaadii maxaa goormaa kugu dambaysay? Waxaanay ku jawaabtay
waa garti godayay ku dhalatay aa godayay ku dhalatay wiilka ka yarkna godayay ugu calo galay sax waa ku oolay wiilka yarkaana halkaasan ku dhalay waa garti kabacdi waan ka soo tagay wadankii waan ka soo tagay waan maadaama sidaa dhegaysateen waxa ay sheegtay gabadheeda inay ugu dambeysay hal sane markii ay jirtay kadib oo ay iskaga timi iyadoo hal sane ay jirtay haddaba su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay markii toban jir ama dhowr iyo toban jir ay gaadhay kulankii labaad xilli ma ayay kulmeen aragtidii koowaad ee ay is arkaan goorma ayay ahayd gabadhan yari qaabkee ayay uga luntay maxaase kalifay in laysu baasbaasto ama ay tiraahdo maraykanka ayaa laga soo masaafuriyey ama ay been sheegtaba muuqaalkan oo dhammaystiran haddaad u baahan tahay linkiga xaggiisa hoose ayaan waraysigiisa kuu soo dhigayaaye soo daawo ka bacdina aragtidaada kommentiga igu dhaaf isku soo wada duuduubo filinkii gabadha yari waxa uu noqday musalsal ujeedo gaara laga lahaa oo la soo alifay adiguna markaad soo daawato waad iga soo warrami doontaaye fadlan muuqaalka like saar siina sheer gare muuqaalkan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu